Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulo wadaagsan dhageystayaal daawadayaal halkani waa raadiyaha ee telefishanka City waxaad ku soo dhawaataan warka caawa ee raadiyaha ee telefishanka City qodobada ugu doorkaran waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo beenisay warar lagu baahiyay baraha bulshada madaxweyne ku xogalka Puntland oo daafuray olaha talalka sambabaha ee xoolaha Puntland oo shaacisay kiis cusub coronavirus goobaha lagu baaro cudurka coronavirus ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dareemayo mashquul baahsan maamulka gobolka Gedo oo ballan qaaday inuu dhisayo xafiiska degmada Baardheere ee gobolkaasi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in laga soo qayb qaato barnaamijka maalinta Jimcaha ah lagu madarsan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka caawa telefishinka ee raadiyaha City ee u diyaar garowa qorobadaasi oo intaasi ka faafasan oo idin akhriya anigoo ah Digriye Cusmaan Cabdi dhanka kaamirada oo igu saacida doona Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Dacad. Sida hordhaca warkeena aad ku maqashan daawadayaal wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu baahiyay baraha bulshada sida warbixintan ay ku eegayso sagal wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu soo laba kacliyay isla markaana bulshada looga baahan yahay inay la socdaan xaaladooda caafimaad wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abuukar Nuur ayaa sheegtay in galab walba wasaaradda ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayso xaaladda kusoo kororta dalka isla markaana ku aadan xaaladda cudurka coronavirus wasaaradda ayaa beenisay warar lagu daawacay baraha bulshada kaasi oo sheegayay in isbitaalka Martiine ay ku dhinteen in ka badan 30 qof waxana ay soo bandhigtay dadka isbitaalka jiifay inta dhimatay iyo inta nool waxaan saaka idin kala hadlayaa isbitaal Martiine waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyay sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo khamiistii cudurkii waa soo laba kacleeyay waxa waaye isbitaal Martiine dad badan ay imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay waxaan rabaa inaan idin la wadaago marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxa idin soo jeedinaysa galab walba wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda casir shalay shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii lixda aroornimo isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan hal qof waxaa la geeyey ICU-da 9 qof waa bukaan jiif 6 qof ma darayn waa lala taliyey waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan dadka iska dhowraan talooyin la siiyey iyo dabagal tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5 galabnimo ilaa iyo saakay 6 aroornimo tirada qof ee dhimatay waa 5 qof ilaahay uu naxariisto sabar iimaan reerahoodii allah ka siiyo hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da 4 kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka sida aad ka fahmaysaan tirada aan idin sheegayo ma jirto waxna kama jiraan waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiine ay ku ruux baxday 30 qof waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan aad weydisaan wasaaradda caafimaadka ee aan la dhageysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro dadka sameynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka la sii cabsi geliyo waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad isbaaritaan lagula taliyo kadib uu daawo raadsado
سيدي حالتها كليه دتك إن لعبس كليه وخلط قفك إن لقصي ديري دت بدنا وحاجر عذرك هاي أو أنا السبيتال لدت تجن دتك إحسان ومص ما ينعيان دتك بين تفاد في ناية أرجع حي خلها كرداي بل سوى كسي فوقين عيان قفك إنه السبيتال رات صدر فضلا أنا سك إلى لنا وح بلشده وح قدمان هدادا وحبا أترينين وحبها قدمين هفافينين ورعان سل يراد لهين ما جرت عد قدمت أكسجين لآن أو إسبتال مرتيني كجرت أكسجين كواي ماذا ميلا بضنو ككلي ماذا مرمر عريري واقلا لكن عد قدمت ما جرت مركا وحان كعود سنين دادك ولا لها صوماليات إن أي دقيستان حكتنا أي كهلان سيدي عادد أهيدنا أن توس إدين لو ذاق دورنا iyo barahaana bulshada wasaaradda caafimaadka ee baraha wasaaradda caafimaadka ay kala wadaagaan xogti ugu dambeysay waa waajib mar walba inaan ku celcelino in la taxadaro in afka la xirto in gacmaha la iska dhaqo in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya qatarteedeed leedahay ilaahay ha naga haayo waxaan arkayna kan inuu ka xoog badan yahay kii hore baaritaanka socda dibadda loo diray sambal badan sida loo ogaado bal ee viruska naftirkiisa waxa cad dadka qubarada ay ku cilciliyeen in isu gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado meelaha xariiriga in la iska dhowro in nadaafada iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo iyo tan ugu daran oo ah in qofka markii uu dareemo calaamadaha uusan guriga isku celinin sagal xasan maxamed sagal siman raadiyaha iyo tv-ga city johar mahasan sagal madaxweyne ku xigeenka maamulka puntland ayaa daafuray olaha tilalka sambabaha ee xoolaha sida warbixintan uu ku eegayo cumar yuusuf madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan kiraash ayaa daafuray olaha tilalka xanuunka sambabka xoolaha oo laga talaalayo xoolaha dowlad goboleedkaasi puntland ku sugan tallaalka ayaa waxaa hirgelinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka puntland waxaana la gaarsiin doonaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka 10 million oo neefa iyagoona ay ka faa'iidaysan doonaan 75,000 oo qoys oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku dhaqan dowlad goboleedka puntland waxaana uu socon doonaa muddo 2 bilood ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan kiraash ayaa dhanka kale bogaadiyey hirgelinta tallaalka waxaana uu kula dadaarmay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha caafimaadka ee fulinaya tallaalka inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan maadaama caafimaadka xooluhu yahay muhiimad gaar ah isla markaana ay u leedahay gebi ahaanba shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka puntland guud ahaana soomaaliya anigu sidii uu agaasimaagu sheegayey xoolaley baan ahay 5 meesiga ma taqaani shanta meesi waa waalayn aanu loo malihi laakiin inta kale waa leeyahay waadna waa u jeclo sida caruurtaan maxay tahay uga fikiraa waa ii gaartaasi guud ahaanna soomaalida oo dhammi saasay uga fikirtaa waayo waa resourceka qura aynu haysano waa batroolkeen waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno daaweyno ka fikirno insha allah waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 million oo neef soo ma ilaa 5 million oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal waa nambar badan weeye nambar aada u badan weeye insha allah dhalinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhalinyaro yihiino maanta inaynu encourage karino dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxday waa siyaasadaheenna siyaasadaha dowladda ayay ka mid tahay waxaan aada ugu faraxsanahay inkasta oo gabdhuhu ay ku yar yihiin ma wasaaraddan waxayn mise safaraday aanay gabdhuhu jeclayn miya waa ku faraxsanahay waxaan jeclaan lahayn in ay intaasi waxaan sidee waa team leaderadii waa ku meel gaadh hawsha markay soo dhammeeyaan baa la sii deynayaa soo ma
waan jeclaan badidooda waan jeclaan lahaa inay rasmi noqdaan oo intaasoo dhallinyaraahi ay shaqaale noqdaan madax noqdaan maxay tahay ee dowladda ka mid noqdaan u shaqeeyaan insha allah waa la gaari doonaa waa la gaari doonaa maadaama wasaaraddu ay rekoordkiina hayso waxaan wasiirka iyo wasaaradda kula dardaarmayaa dhallinyarada wixii soo baxa dabcan volunteerna ha ku shaqeeyaan inay dhallinyarada aan suuqa lagu sii dayn dardaaranka waxaa wasiirka idinla dardaarmay waxaad la kulmi doontaan dad iska baahan oo aydan wada kafayn karin waan la socdo meelaha maxay tahay degmooyinka iyo waan la socdaayo kuwa beri dhoweyd gaari qabsado yidhi dhaafi maysid oo maxay tahay qorshihii loogu talagalay aan ahayn oo loo soo noqon lahaa cumar guux raadiye iyo tv ga city jowhar dowlad goboleedka puntland ayaa shaacisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus kadib markii dib ugu soo labakacleeyay caalamka sida warbixintan uu ku eegayo maxamuud cali cumar maxamuud daacad wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka puntland ayaa dhammaan qurbajoogta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada puntland ugu baaqday in dalka dib u imaan sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee covid-19 wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka puntland ayaa shaacisay in cudurka covid-19 loo baahan yahay in cid walba oo ka timaada waddamada caalamka ay in muddoba isku karantiiraan guryahooda si loo hubiyo in cudurka ay qabaan iyo in kale waxaana dhan kale wasaaradda ay soo bandhigtay tiro dad ah oo la sheegay in laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus ama covid-19 waxaan kaloo rabnaa inaan ku boorino dadka soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah ee waddamada reer galbeedka yurub iyo maraykanka ee xilligan ku jira xilliga qaboobaha ee xanuunka covid-19-kuna runtii uu aad ugu badan yahay marka inta xaaladdu isbedelayso ay joogaan waddamada ay hadda ku sugan yihiin maxaa yeelay waxaa dhici karta transmissionka ama kala qaadka xanuunka waddamada ay ku badan yihiin haddii dadku intay ka safraan waddamada ay xoogaa ku yar yihiin ay aadaan taas waxaa keeni karta in ay keenaan korodh halkana marka dadka waxaan ku boorinaynaa inay iska joogaan waddamadu ay hadda joogaan inta xaaladdu sidan iska bedelayso haddii duruufo laga maarmaani ay jiraan oo qofku uu ku imaanayo waddankana labada wiiga ugu horeeya in uu gurigiisa karantiin iskaga dhigo oo uu joogo guriga si uu u hubiyo inaanu xanuunkaasi isagoo jirkiisa ku jira aanu soomaaliya iman runtii sidii horeba caadadiisu ay u ahayd xanuunkan waa xanuun marna yaraada marna kordha waxaa maalmihii ugu dambeysay la socoteen korodh laga soo warinayay koonfurta soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho in xanuunkaas laga soo sheegay inuu korokac uu ku yimi annaga ka puntland ahaan daatada aanu hayno waxay sheegaysaa in korodh jiro laakiin uu aada korodh kooban u yahay tusaale kooban haddaan idinka siiyo labadii wiig ee bishan february ugu horreysay dadka xanuunka laga baaray waa 639 qof 22 qof ayaa laga helay taas marka percentage loo bedelo waa 3.4 boqolkiiba maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city jowhar goobaha lagu baaro cudurka covid-19 ee maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa ciriiri zaa'id ah sida warbixintan ay ku eegayso sagal xarumaha lagu daweeyo dadku u soo ritay cudurka covid-19 ayaa maalmaha dambe laga dareemayaa mashquul aad u xoogan maamulka koonfur galbeed waa meelaha dhibaatada badan ay ka taagan tahay ayna ka jirto xaalad nololeed balse waxaa ugu sii darsamay xaalad kaloo ka duwan oo ah coronavirus dhakhaatiirta qaar ee magaalada baydhabo ayaa dadaalo lagu doonayay in lagu hubiyo dad looga shakiyo cudurka corona waxaana dhakhaatiirta ay sheegayaan in cudurka uu soo labakacleeyay dadka ay ugu baaqeen inay is ilaaliyaan february inti testuun qaadnay mayba nagadeenah 35-kaasaytii mayba femaleku haayana 9 isla 35-kaas mayba positive kunaga tahay ha 4 cases positive kunaga tahay oo 1 female iyo 3 male is haayan so negativeka maybu ahaa 9 femaleu inta kalena male is ayin so xaalada saasan socota baaritaanada socdaan way toos manaa aan karinaa xarunta covid-19 baydhabo oo soo sganta ka hayta shalay shalayadii waa inaan shalay labaatan iyo kow sambal
مدون بارن بعد جينك أنتي على أو الكبارو كوفيد 19 الكبارو ويكو هلني أفريق سدكيسة كو هلني جيلاتنا وين نشينا إلى أفريقيس عمل على كو هلني مناكيس بدون مرا last 3 days وهلني أفريقيس أو كوفيد 19 أبوس وزيرك وزارة عافمات كدولة جولات ككونفور قلبت سوماليا يا شيء إن عذرك وصول لبك عليه لونا بهني هاي إني حوجيان كلا فقان شها حروة إن أمد كونفور قلبت وشيء إن عذرك كوفيد 19 أو سومالي دبوين كوهايو خاصة كونفور قلبت أو كيسيس عصب لهلي وحروة إن بلشدة غير كونفور قلبت مالي اسكو ماجنة سيد هوتيلة إيبيعي إلا يرأيو سجل حسن محمد سجل سيمن راديا هي تلفزيون كاسيتي جوهر مملكة جوبل كجدا أيا بلن قاضي إنه حفيز أفرد دانو لك ماذا جربهاري جوبل كاسي سدوا وربحين كان كأجي عمر يوسف قدوميها جوبل كجدا يوفد للسعودية يا وحي كرمير كوسمين بسم الله كوسمين يا حفيز كدك ماذا جربهاري يا جوبل كجدا على كاسو إن مداه لقوش غين حفيز كان يا وحى وكبر بري dawladdi dalka Soomaartay ee ku meel gaarka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyayna wax maamul ah oo ku shaqeeyayseen jirina sayeshay gudoomiyaha ayaa waxa uu ballan qaaday in dhisme ballaran lagu sameeyo xafiiska si loogu shaqeeyo bulshada waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee degmada Garbahaari iyo gudoomiyaha maaliyada ugu dambeeyna gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay dib u dhis ku sameeyaan xafiiskan in muddada ah lagu shaqeyn in ilaa fadligiisa weeye in maartay barsaabku meeshan noogu imaado oo saaka aan maartay xarumihii gobolka aan maartay ku wareejino meeshan waxa waaye in xafiiskii xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbahaarhay xafiisyadii iyo maartay waa kana qalabkii maartay lagu talagalay xafiiska gobolka ee barsaabku baan la sugeynay ilaa fadligiisa duu saaka noogu imaado waxaan rabnaa inaan barsaabkii ku soo ku wareejino oo maartay aan ku soo dhaweyno waxaa kale oo meesha ku yaala idaacad ee la yiraahdo radio Garbahaarhay oo maartay ka shaqeysa degmada Garbahaarhay ka howlgasho barasaaba waxaan u maleynayaa shaqadan waagii gacanta laga jiray ba rigi horo dhismihii horo maamulkii masuuliyadaadi way ee hadana raacday wada shaqeyn ma jirin ka dambe xafiiskii iyo shaqo lagu shaqeeyo adigana waxa ogeyd baan u maleeyay la dhisay oo markaas meesha xarig jarka shaqada ugu fiicnaa lagu shaqeeyo la lahaa bedelkaadi ku yimid hadoo ilaahay maadi hadaa imaaday haasana umro walba soo joodeena in fadhiga iyo kalkayska aad qabeyshi gobolka ahayd hadalhaynta dadka Soomaaliyeed amana reegado ee mar walba leeyihiin degmooyinka kala iska caadiga ma la raray malaga raray caasimadii malaga raray Garbahaari iyo meeshii ahaan jirtay inaad soo reebi doonto waga hore waa soo reebtay halkaan aad salku ahayd oo halkaan ka shaqeynaya ayaa lagu bedelay hadana adoo halkaan ka shaqeynaya hadii xilku waa meertay lagu bedelana hadana magaca sidayd inuu sii socdo baa soo joodinayaa ana codsanayna haddii Ilaahay idin xogga waa iska rabtaa baash dayactir far badan iyo xaaladdii aan lagu shaqeynayn in qurka guriga duu iska qurxayn in lagu shaqeeyo ku qurxayaan laakiin haddii iska xirnaado uu ku dhimanaya iska baaliyo waya waxaasna iska laaga maamuladii hore aadadii aad kuma lihid marka waxaan soo joodinayna insha Allah inaad wax badan ka bedesho bulshada iyo reegado dhan ay kugu farxaan bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa maamulka degmada gudoomiye ku xigeenka labaad ee degmada Garbahaarhay madaxi maaliyadda ee degmada xubnihii kale oo maamulkan ayagana shaqay jiraan howlihii gudoomiyihii degmada xasasha cilmi iyo ragga kale iyo xubnihiina insha Allah waan soo iman doonaa saaka waxaan bilownay shaqaan qaybsanay howlihii kormeerkii deegaanka iyo arrimo badan oo noo yaala sida wax loo qaban lahaa annaga markaas saaka waxaan soo booqanay aniga iyo gudoomiyaha xigeenka labaad iyo madax maaliyadda xaruntii gobolka xafiisadii waa u jeedaan marka waxay u baahanyeen in la dayactiro la hagaajiyo la habeeyo lagu shaqeeyo insha Allah marka hawlahaas ayaan u kurgeladeeda ku jirnay sidii loo dayactiri lahaa qarshaadka ku baxayo iyo hawlaha ku baxayo xasan lambarna inaan hagaajino insha Allah taala waxaan rabnaa marka sidii aan hore u sheegnay maamulkii gobolka dhamaan inuu isku xiran yahay hawshii deegaanka dhan ay mid tahay xaruntii base-ka ee gobolkana halkaan ay noqoto halkaana laga maamulo degmooyinka gobolka Gedo insha Allah taala waxaan kala rabnaa in aan sii xoojino amaanka si loo adkeeyo hay'adaha samafalka u yimaadaan iyo cid kasto maalgashi ah
waxaan naga go'an inay noolaato aan nooleyno xarunta gobolka insha allahu tacaala. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha xarunta lagu hayana waxaa ka mid a nimanka nabadiidka oo al-shabaabka ah ayaa waxay caadaysteen in ay jidadka ka xiraan caasimada gobolka ay go'doomiyaan. Insha allahu iyagana waxaan rabnaa inaan tallaabo la yaqaano cad aan ka qaadno insha allahu tacaala. Mana ku fiirsanayno sidaan, mana dhacayso in maarata isheeg ummaddii inta la go'doomiyo oo la dhibaateeyo oo waxaan lagu sameeyo deegaankii deegaanada laga reebo. Insha allahu iyagana waxaan rajeynaynaa in aan tallaabadaas ka qaadi doono. Waxaan rabnaa oo kale qaybaha horumarka iyagana in aan wax badan aan annagoo kaashanayna dowladdeeda Soomaaliya, annagoo kaashanayna jaaliidaha naga, annagoo kaashanayna dadka naga ganacsatada maarata gobolka u dhashay, annagoo kaashanayna maarata waxgaradka naga iyo culimmada naga. Waxaan rabnaa oo naga go'an in deegaanka naga isku tashi iyo isku xilqaan. Ninkii magaalada Muqdisho tegay maanta xogaal weeye, dhulkii xarumaha dowladda oo aad ogeydeen kulli waxaa lagu dhisay isxilqaan. Tiyaataradii, xarumihii oo dhan, meel kasta oo dowladda lahayd maanta waad yaabaysa haddaad aragto, waa isxilqaan waay. Waxa isxilqaama hayana waa dadka dalka u dhashay waay. Marka inaan dhulka iyagii dayactirano waay. Aniga waxaan idinku boorigelinahayo, idinku maartay ii sheegaan dhiirigelinahayo dadka gobolka u dhashay ee dibadaha ku maqan oo ganacsatada ah oo waxgaradka ah, aan isku xirnaano mid aan noqono, xarumaha iyaga aan dayactirano, dhulkanaga aan hagaagsano. Nin walba dhulkiisa iyo goboladiisa iyo hawshiisa inuu waxqabsado dembi ma aha. Anigu marka taasaan qabaa, aan isku tashano, xarumaha iyagana aan dayactirano, dhulkanagana aan hagaagsano, dadka nabadiidka oo dhulkanaga go'doominhay oo siyaasadaha gacmaha faraha badan ku jirana aan iska qabanno annagoo wada jir ah. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Waa hagaag daawadayaal, waxaa isu soo gaarnay qaybaheenii dambe ee warka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inay qabtaan xilki madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan banaanbax lagu madadsan yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada dalka. musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan banaanbax lagu sheegay in loogu soo horjeedo dowladda hadda talada dalka gacanta ku haysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in banaanbaxa ay ummadda Soomaaliyeed ku cabrayaan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho kala xiran dhibaatooyin badanna ay ku qabaan. Sida uu sheegay, waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in mudaaharaadkani uu yahay mid dastuuri ah. Isa ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan mudaaharaad ay hogaaminayaan midowga musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday, sifo dastuuri oo sharciyana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedna kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa saan hore u sheegnay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, dhiislaamaha jidid ku dhalaaya, dhibaatada haysata shacabka, iyo culayskii saarnaay dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo iyagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabbiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya, qodobka 20 dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabbiro. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamnimada inuu yahay inay dadku ku cabbiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha maalinta Jimcada iyo daljika dahsoon midooda musharaxiintana ayaga in ku hoggaaminaya, diyaarna u ah inay horkacaan ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarayta dimuqraadiga, inay ku raasadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Xitaa laalay ciddii carqalad isku dayda inay samaysana, waxaan uga digaynaa in arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyahay telefishinka City, Jowhar. Warkii aad kala socoteen raadiyahay telefishinka City waa igeenta. Warka Cumar Yuusuf ayaa soo saaray, Maxamuud Cali Cumar Maxamuud daacad farsamada iyo kaamirada uu ka qalaweynayay
inta aan ku kulmi doono warkan warkiis xiga waxaan idinka tagayaa sida aynu madgelin.